degmada Buurseen ee gobolka Nugaal waxaa soo gaaray wafdi oo gaaminaysa wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland. Waxa ayna kulan la qaadatay ardayda iyo maamulka jaamacadda Farcada degmada Buurseen, iyagoona kala hadlay ardayda scholarship-ka ee hore wasaaraddu u bixisay. Kulankii lagu soo dhaweynayay mas-uuliyiinta wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska waxaa ka qayb galay maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Bariga Afrika Farcada degmada Buurseen, duqa degmada Buurseen iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn gudoomiyaha jaamacadda Bariga Afrika Injineer Abshir Yaasiin Khaliif iyo qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Bariga Afrika ayaa dhankooda soo dhaweynaya mahadcelin u jeediyay wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska doorka ee ka qaadatay jaamacadda Bariga Afrika Farcada degmada Buurseen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wasaaradda haweenka oo ugu deeqday ardaydii dhammaysatay waxbarashada. Wasaaradda haweenku waxay ka bixinaysay 20 arday ayay ugu deeqday, 20-kaas arday oo wasaaraddu ugu deeqday iyo 20 ay jaamacadda iyo community-gu ugu deeqeen, 40-kaas arday baa ka qalin jabisay. 20-ka community-gu ugu deeqeen waxaa sabab u ahaa inay ka qalin jabiyaan wasaaradda haweenka. Sidaa darteed waxaan oran karnaa wasaaraddu waxay mas-uul ka ahayd ama horumarkaasi 40-ka arday oo qalin jabisay waxaa la oran karaa waa deeqdii wasaaradda. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan nagala soo qayb gasho kulankan wasiiradda haweenka arrimaha qoyska, oo runtii aanu rajaynayno wax badan inay noo qabatay. Haddana aan rajaynayna in insha Allah wax badan noo qaban doonto. Gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa waxaan leenahay wasiiradda, annagoo aanoo ku hadlaya magaca ardayda jaamacadda Bariga Afrika dhammaantood, gacmo furan ku soo dhawow. Nigu mahadcelinayaa yacni anoo ka mid ah ardaydii soo bartay social worka, inta maaragtaan soo baranaynay maamulkan u mahadcelinayaa dadka noogu deeqay. Allah subxaana wa tacaala uu nasiiyey wax yar 2-3 aan siinayaa halgamaa, maadaama dadku ilaahan qof abwaanada ahay, laakiin anigu aanan weli isku arkin. Afshir baan xoogaa ugu tuurayaa insha Allah. Waxaan ku habaa sugaanta afkayga ka hura amaanta, markaan arko wiil halyay ah hagarli ii dalkiisa hagarli ii waxtara. Hubaal hubaal afshir waadiga. Waa Rweyda Bashiir Faarax, waxaana ka mid ahay ardayda jaamacadda Bariga Afrika Farcada Buurtinle, gaar ahaan qaybta ka qalin jabisay social worka. Waxaan u mahadcelinayaa wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland. Kusoo dhawo baa leeyahay magaalada Buurtinle, gaar ahaan annagoo ah ardayda jaamacadda Bariga Afrika oo kusoo dhaweyna wasaaradda haweenku. Dadaalka ay wado iyo waxqabadyada ay qabanayso waxaa ka mid ah degmada aan Buurtinle hadda waxa ay ka fulisay 40 arday oo scholarship baan jaamacaddan hadda aynu maanta joogno. Waxaan ku iraahdaa siina scholarship-ka kulliyada social worker-ka waxaa ka mid ah ilaa 3 goobood oo safe place iyo maxaan ku iraahdaa safe house-ya oo child movement-iga iyo child protection-ku ay maxaan kula ka hawlgalayaan oo ka shaqeynayaan. Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha deegaanka ana duqa degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xurisi ayaa sheegay inuu uga mahadcelinayo wasaaradda haweenka doorka ee degmada horumarkeeda ee ka qaadatay, sidoo kalena waxa uu duqa ugu baaqay bulshada degmada Buurtinle inay soo dhaweeyaan doorasho qof iyo cod, isagoona madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dani ku ammaanay. Waxaan u mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda haweenka oo runtii safar shaqo ku timid degmada Buurtinle xalay ilaa iyo saakeena ka shaqeynaysay degmada Buurtinle. Waxaan leenahay anoo ku hadlaya afka maamulka degmada Buurtinle iyo bulshada reer Buurtinlaba ku soo dhawow degmada Buurtinle, waa degmadaadii, waa dadkaagii, waa deegaan lagaa jecel yahay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay in aad waqti intaa la eg aad siisid degmadan Buurtinle oo degmo muhiim u ahaa Puntland, degmo ay dadkeedu badan yahay, degmo deegaankeedu badan yahay ay tahay. Waxaan bogaadinayaa bahda waxbarashada jaamacadda Bariga Afrika degmada Buurtinle uu gudoomiyuhu joogo. Waxaan qirayaa gudoomiyaha jaamacadda Bariga Afrika degmada Buurtinle inuu yahay shaqsi runtii waqti badan gashay, dhaqaale badan gashay, waxaa la yidhaahdo energy badan gashay sidii Buurtinle ay jaamacad ku heli lahayd, isla markaana marka ay jaamacadda heshay ku dhiireeday inuu horay u sii wado. Intaas kadib waxaan rabaa inaan fariin yar ku darsado, fariintaasoo ah waxaa la galay xilli iyo jawi doorasho dowladda Puntland. Marxaladdaas la galay, waxaan rabaa marxaladdaas
ardayda iyo bahda waxbarashada iyo dhamaan haweenkuba in ay doorkooda siiyaan ka qayb qaataan ee dawladda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani waan goomaad cilinaa runtii ka go'naanshaha in dadka talada dib loogu cisho ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dawladda Puntland Amar Wanaagsan Cabdiraxmaan Guuleed oo soo xirtay xafladii lagu soo dhaweeyay ayaa ardada ka qalin jabisay jaamacadda u balan qaaday shaqooyin kala duwan aan uga mahadcelinayaa tiimka ee degmada ee Buurtinle waqtiga qiimaha badan iyo qayaha leh oo maanta ay ogolaadeen waxaan kale aad ugu faraxsanahay maanta inaan la kulmay ardadii ee social work bartay ee degmada Buurtinle oo 20 qof ahaa oo wasaaradda haweenku gacanta ku haysay waxaan kale aad u baraarujinayaa degmada Buurtinle inay isku tashi muujisay oo markii aanu 20 siinay 20 kale ay ku darto 4 la gaarsiiyay waxaan ka cuudaaranayaa inaan xafladda qalinjibinta aanan imaan in xanuun igu yimi awgii waayo waxay ahayd number 1 waana shaqada wasaaradda haweenku ahaysay inaan ka soo qayb galo ardada waxaan rabaa inaan maanta u sheego horta cilmiga barateen cilmiga social work waa cilmi aad iyo aad muhiim ah waxaase kaba si muhiimsan inaad deegaankiina aad ku barateenid laakiin si u qareemidu u suurta gasho oo mashruucu u suurta galo inuu sii socdo waxa muhiim ah in ardada hore u qalin jabisay ay shaqaaleysiin helaan ardada waxaan kale u sheegayaa inaad ka shaqeeyaan horumarinta degmada iyo deegaanka wasaaradu marka ay soo saxiixdo oo ay naga soo baxdo baahiyadaha iyo injoyada fulinaya ay qaataanayd mashruuca marka la saxiixayana shaqaalaha ku jira waa ognahay marka waxaan rabaa taa niyadda ku degsada sida aad idinku u kala sarreysaan walaalkay waa u sheegay ardadu dee arday dadaale baa jira 1, 2, 3 ahaa iyo ardaygu 10 ahaa isku mid ma noqon karaan anoo eegaya sida kaalimihiina iyo bundooyinka aad keenteen u kala horeeyaan waa waxaan rabaa insha allah mashaariicdaas inaan ku qaybiyo mawlid maxamed kooshin warbaahinta SBC degmada Buurtinle ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.